قدوميها دقمدا توقو جالي حاشي محمود عبدي او دردر جلين ايا هرو صعودكا هولها امنيقا اي دقمدا توقو جالي ايا مانتا كلا ملاقا تي سراكيشا كلادوان اي لامه امنيقا اي مقالدا سي سلوحو جي امنيقا ما دامي وچالكو تالو حدود او دحايسا سومالي لان اي ايتوبيا sidoo kale gudoomiyaha haashi ayaa saraakiisha lama kala duwan ee amniga ee degmadaas uga jaalay u qaybiyay moobilada wariskaarsiinta lagu wada xiriiro ee loo yaqaan raadarka si loo adkeeyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa lamaha amniga ee kala duwan gudoomiyaha haashi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri ciidanka amniga ee kala duwan ee degmada Togo Jaale maanta waxaan u qaybinay ogtok taasi oo aanu uga dalahay si amniga loo xoojiyo mukhaadaraadka iyo waxaasi loogu ilaaliyo oo ka weeyaan dhib yarba u xiriirayaan ciidamada kala duwan waxaanu faraynaa dhibaatooyin aad iyo aada u fara badan baa inaga haysataa xagga xadka iyo amnigiisa maalintii dhowad waad ogeydeen xishaashad baa laynu soo geliyay teleg khamriba laynu soo geliyay umul khabaais oo qofku wuxuu doonaa samaynaya marka waxaa caruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadka aan caqliga lahayn in lagu fasahaadiyo loogu talagalay sidoo kale uu sheegay xalay abeen horo keliya ayaa 4 kilo lacagta ciidanka waxaan ku dhiirigelinaynaa iyadoo ay telefoonadaasina ka qayb qaadan doonaan iskaarsiintiina iyo sad wadaagtiina doontiin raadihiina hadday ciidamada banka tahay hadday militariga tahay hadday ciidanka asluubta tahay hadday turbataariyada tahay dhammaantiin dhaqdhaqaaqa waa inaad isla wada socotaan meel kasta oo ay wax marayaan kaka horreeyaad u sheegayaa ilaalisaan habeen iyo dharaarba qofka marka lasoo waco waa inay standby ahaado isla daqiiqadaasba u qabto si howlaha qaranka loo guto waayaan la xaaji telefishinka qaranka Somaliland degmada Wajale.